kulanti wanaagsan daawadiyaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonnana waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo xali gaaray dalka koongo iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helay ujeedka safarkiisa haddaba maxaa ka jira in madaxweyne farmaajo uu wadahadal dalkaasi kongo kula yeelan rabo madaxweynaha kenya uhuru kenyata yaase soo dalbaday kulankaani xogo faah-faahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa inshaa allah wararkeenna kalena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada muqdisho bannaanbaxyo looga soo hor jeedo madaxweyne farmaajo laguna taageerayay saadiq joon oo xalay ka dhacay xaafadda shier ku le iyo boliiska soomaaliya oo ku guuldaraystay in ay fashiliyaan bannaanbaxaase

madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo amar culus siiyey ee taliyaha ciidanka xoogga soomaaliya iyo taliyaha ciidanka amisom kadib kulan uu la yeeshay iyo maamulada galmudug iyo puntland oo soo saaray go'aammo wadajir ah xilli ay yeesheen kulan saacado badan qaatay qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka inshaa allah waana subax ee isniina sagaaliyo tobanka bisha afaraade abril sanadkalabakuniyokoboaaaan barnaamijkan wararka soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaado dibuudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waa aad ku mahadsan tihiin inaad taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiyo wararkaoo gaarsiiyi saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada mahadsanadeen aynu ku bilowno wararkeenna مدحوينها صوماليا محمد عبدالله فرماجو عيا لغو سو إن اي حاليتو دالكا كونغو كدب نا او كه لأي سيدا مدحوينها دالكاسي سي انكستو انصر رسم اللوحة جينكرين إن مدحوين فرماجو لو يري إيو إن madaxweynaha dowladda federaalk ah ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wefdi hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada kinshaasa ee caasimadda dalka jamhuuriyadda dimuqoraadiga ah ee kongo halkaasi oo booqasho laba maalmood ah ay uga bilaabantay madaxweyne farmaajo iyo wefdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalkaasi kongo kusoo dhoweeyey eemadaxda dalkaasi sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay filla soomaaliya madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegtay in safarka madaxweynaha uu ku qatamo kor uqaadida iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo emidka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga dhaqaalaha ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada wax loo yaqaano diblomaasiyiinta ku wehelinaya safarkan madaxweyne farmaajo ayaa intay ku sugan yihiin kongo waxa ay kulamo edoceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi iyo madax kale oo ka tirsan ee midowda afrika weerarka aan ka helayno safarka madaxweynaha ayaa sheegayaa in madaxweyne farmaajo uu halkaasi wadahadal kula yeelan doono madaxweynaha kenya uhuru kenyatta si loo afjaro madmadowga soo kala dhex galay soomaaliya iyo kenya weerarkaaan helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha kenya uhuru kenyatta uu isagu ka dalbaday madaxweynaha ee dalkaasi kongo oo xilligana ah madaxa midowda afrika in la dhexdhexaadiyo soomaaliya iyo kenya sidaasina madaxweyne farmaajo loogu yeeray si uu wada hadal ula yeesho madaxweynaha kenya uhuru kenyaata soomaaliya iyo kenya ayaa xiriirkoodu waxa uu xumaaday kadib markii ay isfaham waa soo kala dhex galeen ee madaxda labada dal taasi oo keentay in dowladda soomaaliya ay ciiriso safiirkii kenya ee soomaaliya keediina ay markaasi u yeerato

qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan ee markan magaalada muqdisho ayaynu eegeynaa xaaladdeeda guud magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya xalayto waxaa ka dhacay dibadbaxiyo waaweyn oo loogu soo hor jeedo dowladda federaalk ah ee uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo in kastoo xaaladdu haatan ay tahay mid aad u deggan banaanbax xoog leh ayaa waxa uu xalay ka dhacay xaafadda shiir kule ee degmada hodan halkaasi oo uu degan yahay jenaraalkii madaxwene farmaajo isku dhaceen ee saadakjoon waxaana dhigay dibadbaxaasi dad u badan dhallinyaro banaanbaxan ayaa looga soo hor jeeday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana dadka ay ku qaylinayeen erayo ay ka mid yihiin keligied taliya dooni mayno hogaamiye kooxeed dooni mayno sharci jebiyo dooni mayno doorasho diid doonimayno iyo ereyo kale waxay noqotay aag u xoreysan taliyihii horeee booliiska gobolka banaadir saadiq cumar xasan saadiq joon oo ay isku dhaceen madaxweyne farmaajo markii laga reebo ehalka wado ee ka leexata isgoyska balagsi ee aada isgoyska shiirkule wadooyinka kale ee gala xaafaddaasi waxaa lagu xiray caratuur waxaana difaac uga jiray ciidama daacad u ah jenaraal saadaq jon ugu yaraan laba habeen oo lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dowladdu qorshaysay in ay shiirkul ku weerarto saadak john balse uma suurto gelin sidoo kale xaleyto waxa a fashilmay qorsho ciidanka booliiska soomaaliya ay ku doonayeen in banaanbaxaasi ay uga hortagaan xaaladda magaalada muqdisho ayaana saaka waxa ay tahay ee mid yara deggan marka loo fiiriyo sidii ahayd ee habeenno ka hor in kastoo weli ee dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qeybo ka mida ee xaafadaha magaalada muqdisho isla wararka magaalada muqdisho yaynu ku guda jirnaay xalaytoo ciidamo ka tirsan ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxay muqdisho ku weerareen taliyihii hore ee nabad sugidda soomaaliya taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda niz jenaraal cabdiraxmaan tuuryare ayaa ka badbaaday rasaas ay xalay ciidamo ka tirsan dowladda la beegsadeen gaari uu la socday oo marayay isgoyska marinaayo ee degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir genaraal tuuryare ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil xilla lagu rasaaseeyey isgoyska mirinaayada ee degmada cabdicasiis waxa uuna tilmaamay in ciidamada rasaaseeyey ay ahaayeen kuwii degmadaasi ka shaqayn jiray islamarkaana ay yihiin ciidamo cusub oo goobtaasi la geeyey xalay kuwaasi oo lagu magacaabo duufaan waxa uu dafiray in ciidamadaasi aanay ahayn kuwii degmada ka shaqayn jiray waxa uu sheegay generaal tuuryare in a rasaastaasi lala beegsaday ay ahayd daandaansi si ulakaca loo sameeyey iyo isku day dil waxa uuna intaa raaciyey inuu la tashiyo la samayn doono saraakiisha si jawaabta ku haboon uu uga bixiyo haddii aan laga jawaabin sababta keentay in la weeraro gaadiidkii u saarnaa isgoyska marinaayo ayaa xalay lasoo dhigay ciidamo ka tirsan dawladda xilli xaafadda marinaayo uu halkaasi ka degay مدحوني هوري الدالك حسن شيخ محمود هوري نقود دقنا موسى السودي يالحو اكاترسان اقل كسرية بارلمان كسوماليا على دم مقدشو ايا اي تهي مد ان عقب بدن كود تاقنين حيلي لي ساعات كستال غفل كرو دقال <سؤال> ودي حيا دولد دي معارض كاسي او كاكالا دي عكارا حافدها مقدشو قار كود ما داما دقرقاقي عيدان اي معارض كو كودان حافدها كلا دوان مقالة دم مقدشو madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu warbixin wadajira ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidanka amisom isagoo amaro culusna siiyey madaxweynaha ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay iyadoo aynu kuguda jirno maamuuska sanad guurada ee kow iyo lixdanaad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga iyo geesiyaasheena ciidamada qalabka sidaa ay dib u hanteen eehogaaminta howlgallada amni ee dalka arinkaasi oo ka marqaati kacaya miro dhalka qorshayaasha dowladda ee dib-dhiska ciidamada qalabka sida sida ay ugu diyaarsan yihiin difaaca iyo xoreynta dalka ayuu yidri madaxweynaha taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed sarreeyo guuta odawaa yuusuf raage ayaa ka warbixiyey tayada iyo awoodda ay ku diyaarsan yihiin amaba ay ugu diyaarsan yihiin ciidanka xooga dalka soomaaliyeed uu gogaamiyo howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo al-shabaab iyo cid kasta oo khalkhalgelisan nabadda iyo xasiloonida dalka waxa una madaxweyne farmaajo ku amray in ay iska qabtaan cid kasta oo isku dayda in ay farageliso amaba ay khalqal ka abuurto amniga guud ahaan soomaaliya waxa uuna madaxweyne farmaajo taliyaashan ula kulmku amray in ay xoojiyaan ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaan dalka dowladda soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo ayaa horey loogu eedeeyay in ciidamada qalabka sida ay u adeegsanayso siyaasadda iyo dana gaar ah iyadoo arintaasina looga digay ciidamada iyo weliba sidoo kale saraakiisha sarsare ee qalabka sida kuwaasi oo looga digay in ay ku dhex milmaan arimaha siyaasadda sida ay ku andacoonayaan ee saraakiisha ka tirsan ee mucaaradka soomaaliya ugu dambeyntiina ee maamulada puntland iyo jubbaland ayaa shir iskaashi ah oo dhinaca amniga ah waxa ay ku qabsadeen magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug shirkan ayaa lagu qiimeeyay xaalada amniga ee gobolka mudug dhaqdhaqaaqyada argagixisada iyo adkeynta ee nabadda magaalooyinka iyo deegaanada miyiga ah ugu dambeyntii ee magaalada gaalkacyo waxaa shirkan ka dhacay hoosta looga xariiqay in amnigeeda la adkeeyo hay-adaha amnigana ay laba jibaaraan wada shaqeynta iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhaxeeya labada dhinac si kastaba maamulada puntland iyo jubbaland ayaa iyagu waxay ku heshiiyeen in si wadajir ah looga hortago wax kasta oo amni darir u keeni karaa magaalada caasimada u ah gobolka mudug ee la yiraahdo gaalkacyo oo ay marar badan ka dhaceen falal ee lidikwa nabadgelyada taasi oo aan u wanaagsanen ee dhinacyada halkaasi wadadaga qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena tan iyo warkaan warlamid a inta aynu dib ugu kulmi doono dhammaanteen isku duuban waaanidinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo